soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dood iyo buuq culus oo ka dhex dhacay baarlamaanka Soomaaliland iyadoo mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ay si adag uga doodeen arinta gacan libaax jabhada ka sameysmay ee beesha Garxajis iyo xilibanada qaar oo si adag uga dooday waxa keenay in gacan libaax jabhada ka dagaalamayso durbo laga dareemo xanuunkeeda magaalada Hargeysa ee looga damqan waayay dhibaatooyinkii Soomaaliland ay ka geysanayeen ciidankooda xarunta gobolka Sool xilibaan barqad batuun oo ka digay in Soomaaliland taladeeda gacanta ay u gali doonto argagixiso hadii aysan talaabo qaadin golaha wakiilada dadku waxay aad u hadalhayaan huwan Soomaaliland ka abuurantay u leeyahay sheegan marka hadii taa kaliya laga qabto dadka waxaan u maleynayaa inay arimuhu dhani hagaagayaan bal dib loo fiirsado qoladan buurta fuushayna buurtan qaranna ku iman maayo madaxweynena ku iman maayo ceeb baa taalla oo cayr baa taallo gobonimo daraa taallo oo dhiig baa yaallo oo waa lagu maranayaa war xaaladda waxaan wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga dalkan bartaageeyey ee taladu inay gacanta u gasho dadaan ehelkeedii ahayd oo institutionally aan dalka loo dhaarin oo maanta aynu arkayna rabshadu bartay marayso gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso oo jabhada ay marayso oo gobollo ay marayso dhiiggoodii maalin kasta uu daadanayo oo xukuumaddii tii ku jirto war xukuumaddana inaynu gacanta qabanno kuwa mucaaradka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno xaaladda guud ee magaalada Hargeysa iyo guddiga beesha Garxajis oo u ambabaxay gacan libaax ayaa daawan doontaan daawade haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal buuq iyo dood culus ayaa ka dhacay aqalka golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliland oo kulan lahaa maanta iyadoo mudanayaasha golaha wakiilada ay ka doodayeen xaaladda deegaanada Soomaaliland iyo jabhadaha cusub ee ka samaysmay jabhada buurta gacan libaax iyo jabhada gadabuursi ee looga dhawaaqay gobolka Awdal ayay ka hadlayeen mudanayaasha golaha wakiilada hayeeshee koor inta aysan bilaabanin dooda buuq ayaa ka yara dhacay aqalka golaha wakiilada kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Fartoon uu soo joodiyay in warbaahinta bannaanka loo saaro oo si hoose ay u doodaan golaha wakiilada hayeeshee waxa arrinkaasi ku hor yimid qaar ka mid ah golaha wakiilada oo dalbaday in aan warbaahinta bannaanka loo saarin buuqa ayaa sii kordhay kadib markii xilibaana qaar oo ah horgallo ka soo jeedo gobolka Sool ay sheegeen in arrinta la sacaanood markii laga doodi jiray aan warbaahinada bannaanka loo saarin su'aalna geliyay sababta marka jabhada gacan libaax arrinteeda laga doodayo loo go'aansaday in bannaanka loo saaro warbaahinada waxa ay ku doodeen golaha wakiilada in warbaahinta ay joogaan baarlamaanka oo ay bulshada u gudbiyaan dooda xilibanadooda intaasi kadib waxaa bilowday dooda arrinta ku saabsan jabhadaha ka samaysmay Soomaaliland iyo weliba xaaladda guud ee deegaanada maamulka Soomaaliland oo aad u kacsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa sheegay in tallaabadii loo baahnaa inay qaadaan golaha wakiilada aysan qaadin oo fulinta ay ka awood roonaatay taasina loo baahan yahay in laga waantoobo oo golaha wakiilada awooddooda dib loo soo celiyo xilibaan casoowe oo ka mid ah xilibanada ka qayb qaatay doodan ayaa sheegay in deegaanada Soomaaliland aad loo hadalhayo oo waxa waalayo ay yihiin huwan jeegaan la yiraahdo waxaana uu soo joodiyey huwantaasi jeegaanta haddii la iska qabto in deegaanada Soomaaliland ay hagaagi doonaan xilibaanka hadalkiisa ayaa argagax ku riday dad badan oo taabacsan jeegaanta amaba ka tirsan horgallada ka soo jeedo gobollada SSC qaatumo ee ku jira aqalka golaha wakiilada ayaa iyaguna waxa ay ku doodeen in arrinta la sacaanood markii wax laga qaban waayay ee haddana dhacday jabhadaha cusub ee ka samaysmay buurta gacan libaax xilibaan barqad batuun ayaa isaguna waxa uu sheegay in Soomaaliland uu halis ugu jiro in argagixiso ay la wareegaan haddii tallaabadii loo baahnaa aysan qaadin golaha wakiilada qaar ka mid ah golaha wakiilada mucaaradka ayaa su'aal geliyay sababta loo dareemay xanuunka ay leeyihiin jabhada gacan libaax ee xasuuqday ciidamo badan oo ka soo jooday maamulka Soomaaliland ee loo dareemi waayay dhibkii ka dhacayay xarunta gobolka Sool
ee wali madaafiicda ay ku garaacayaan ciidanka maamulka Soomaaliland dadku waxay aad u hadal hayaan huwan Soomaaliland ka abuurantay u leeyahay sheegan marka hadii taa kaliya laga qabto dadka waxaan u maleynayaa in arrimuhu dhani hagaagayaan bal dib loo fiirsado qoladan buurta fuushayna buurtan qaranna ku iman maayo madaxweynana ku iman maayo ceeb baa taalla oo cayr baa taalla oo gobonimada raa taalla oo dhiig baa yaalla oo waa lagu maranayaa war xaaladda waxaan wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga dalkan barta hageeyey ee taladu inay gacanta u gasho dadaan ehelkeedii ahayd oo institutionally aan dalka loo dhaarin oo maanta aynu arkayna rabshadu bartay marayso gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso oo jabhada ay marayso oo gobollo ay marayso dhiiggoodii maalin kasta uu daadanayo oo xukuumaddii tii ku jirto war xukuumaddana inaynu gacanta qabanno kuwa mucaaradka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno waxay ii muuqanaysay maanta xaaladda dalka ugu weyn ee taalla inay tahay dagaalka ka socda laascaanood laakiin waxaad moodaa xildhibaanadii hadlay oo dhani inay kala cuslaatay arrinta buurta gacanlibaax marka waxay u eg tahay inay arrintii xawlalmariidka timid oo markii hore malaha meel koonaa baa wax ka socdeene la baqay waxa weeye anigu waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horeysa dadkii rayidka ahaa ee laascaanood dagaalada ka socdaa ku waxyeeloobay oo ay ugu dambeeyeen dadkii shalay madaafiicdu ku dishay laascaanood oo uu ku jiray nin oday ah oo la yidhaaho jaamac maxamed diiriye jaamac maxamed mire dagaalo lagu naanaysi jiray soomaalida inteeda badinna taqaanay reer soomaalilandna taqaanay ganacsade weyn oo oday ah oo ahlu diin ah isagoo sariirtiisii jiifa ilaa 80 jira ayaa madfax ku dhacay tacsi baan u dirayaa waxaan rajaynayaa golahuna inuu tacsidaas oo kale la wadaago dadka reer laascaanood iyo ehelkiisiiba dagaalka iyo dhibaatada laascaanood ka socotaa aad iyo aad iyo aad khasaare u weyn baa dhacay waxaad meelaha ka maqmaqlaysaa dad ka soo jeeda labada dhinac ee ku dagaalamaya meesha oo qaarna dowladda u hadlaan qaarna dhinaca kale ee dowladda kala soo horjeeda dagaalka ay u hadlaan oo sheeganayo guulo aniga ima muuqato guulo halkaa laga gaaray labada dhinac midna waxaa dhacay khasaare aad iyo aad u weyn dhibanaha koowaad ee khasaare u gaarayna waa qaranka Soomaaliland waxaa mugdi galay wadajirkii iyo dhismihii qarannimada iyo jiritaankii ummadda khasaaraha labaadna wuxuu ku dhacay shacabka reer laascaanood 200,000 oo qof in ka badan ayaa guryahoodii laga barakiciyey oo dagaaladaasi ka barakiciyeen arday ka badan 50,000 oo caruur ah ayaa iskuulladii xirmeen maamulkii dowladda ee ka shaqaynayay ilaa taleex ilaa geedifid oo dhan ayaa isaguna ka soo xirmay meelahaas oo dhan marka khasaare aad u weyn iyo oo aad u mug weyn ayaa dagaalkaasi ku keenay reer Soomaaliland ee guud ahaan waxaan aad iyo aad ula yaabaa rag horena way tilmaameen marka golayaasha qaranka Soomaaliland ay ka yeedhaan hadallo aad u dhiifaysan maalin dhaweed waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka sool isagoo ka hadlaya leh waa midhadh isagoo qoslayo jeesjeesaya waa midhadh oo waa la buufinaya waa buufinayna kuwa buurta gacanlibaax fadhiyaana waa inamadayadiiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah sheekadaasoo kale inta laga dhegaysta aan xitaa wax jawaaba guurtidu ka bixin iyo guddoonka tooni waxay tusaysaa dadku sida loo sii kala fogeynayo waxaan u soo noqonayaa xagga nabadgelyada nabadgelyada waxaan ku raacsanahay xuseen haddaan cadaalad jirin nabadgelyo ma jirto dadkii aqoon-yahanka ah ee qeexay nabadgelyada waxay yidhaahdeen peace is not absence of violence but it is absence of violence and presence of justice waa inay rabashkiina maqan yahay cadaaladina jirtaa markaasay nabadi jirtaa waa laba arrimood oo iskaabaya cadaaladda iyo nabaddu haddaan nabadi jirin cadaaladi ma jirto haddaan cadaaladi jirinna nabadi ma jirto saasay isu kaabayaan waxaan soo jeedin lahaa
وحقدومي ودور شيري لحلك هالوسو دوادو وحنوسو شيدين لها قراها وكيلا إن التاجر أقوله قرار كتاجر نبدي أنت بدن وحجرت كسومالن كباقين والله يسارو نبدا أفكا ووح براكتيكال نبقى لجالو إن يقولوا قرار كتاجران نبدي قبل كسول أي كجرد واقين أنت بدن وحجرت كسومالن يحلمدو صاحبة السومالن الدولة ده صاحبة الله كباقين Security Council كي يقولها أمان كباقي أهيد إن إذا ماذا لقد دركيو ميلها ريت كتوغا يحبدوه دو أي كغاريان ريت كا كدبنا لسيو إسبيس ولا هذلك أرنتا أي نقوله آدي أدو تاغيرو أيان سوچي دينيا أولو درو قرار كتصو بحدونا أرنتا المانتا ينكو هذلينو وحان أرنت ويمانا يا أرنت بورتك عن لباح أرنت بورتك عن لباح نوع صوك لو حكينا وين قرنا إن هذه سياسة دلقة قوسطة وحي ما دو وح عن الفيلم يا وح صوك وحنورن لها بريجي وح اللي إني راك كفتنا ما اللي يوجد بينا يا هير سمالن كفتنا كي وح كويرة كويرة فهمان بريجي دولة دي محمد سياد با صوكر ماري مدحويني حافظ كم إذا حمر ونن كان حمر كي على عداي وكي هاي قدومي لما نو ورب حيي أو حيي لنا بتقولي وافي عن تي مدحوينه هو مر بان سمايني إسكا عقب سان سمايني وحاب فرب بلن بان سمايني وافي عن تا لكن دتك هل أرينا أو هل نني كعبنا كعبنا يعني كو أمر حان لده أم حوا هدتك هذا وعبنا يا هدا نين كهدتك كقبتي وحوي أو مد وحوي اللي بويه جاي يعني كاسم باب بروبلم كذي أدوحان لا هاي. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد شرقدونك حلبان نضع صحافة شعب وينها سومالي لان السلام يا شقالها دماتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تاك بعدي وحن هل كنت عسو تيران يلا وقدر يا إذا ما دي بليسكا كل بنتي بيش الله يرادو قعن لباح إلهي وحن وقبر ينا يقول إلهي ونحرستو إلهي ودن بقودي ودافو إلهي جدت الفردوسة قيو إهل كودي يا أصحاب تودي إيو دمان قرن قرنا وينو وقت تعسيدين إن إلهي سمري يمان هاي نقص إيو وحن كلو دون يينا عن باريو فلاقة دي فالدنبيت كا قيستي آدي آدوانو عن بارينا نا وفلحن أو أرقق حسو وآن هرا ودن خوغدعين رون هانتي وحاد لي سوي دينا يا مال مهن إن إن تلا قرن لك هنا تلا قرن كنا وحلا يروى إن رون لش يا جو حل لك هنا حل كعدة اللي جس سوي أنا وين نجا عدة وقولي اللي جس سوي يا حل كوين نجا عدة ده ده حاد اللي جف لي يا وين نجا لو ما باه نم ما أنت إن أرمه لحسبيو يا إن لخيريو يا إن لقفيو تون الله ما باه نه وروحي أي نكوك لبتبادي لهين إن أول شيء نقصي شري لهيدا قرن ماذا نقصي شري لهيد أيه اللي ينقد دونه يا إنك يو قلاياش عينو كميت كان هاي أنا جو حيلات هاي وحينو بهن هاي هرت وحي دعي إن أنا واحد بدي عند وهل كله كشو تيو نو ولا با يقف والب أورير سومالي لنا يا أمد كلا عالم كاس سماج علبة إن لقى هول قلاو أرنت هرت تلعبه دو جوه رسا عينو قادنا عينو قطه وحينا واحد دم بلغو كرنا هل كان لغو تشوتيو قدب كلابات وحينا وبهن هاي أرين طلاب الله ينوب بكاس عطا والله إنك حكومة دي الله إنك معارضك لابد الله إنك كاس عطا وحلو بهن هاي إن العقل كانان دقال يبور لقلو يطلع قفلي هاي تونو لغو كلاب حمايو وحي اللي اسكو سو قاد waxay noo baahanahay aan si mudanaysha kalena chaanis ah u helaa intii mudanay hadashay anoo ixtiraam u haya oo qadarinaya waxaad moodaa qof kastaba ama xilibaan kastaba inta uu dii in laga daba maray oo hadalkeenu u badan yahay runtii xaaladda dalkan inaanu ka calaacalayno
عد كلا عرانا إنه جدهن مسكو عبنا إنه لكن عقبده هالشراء أنا سيد هو أباري أنا واحد سلاي هاي دور كقوله وقبل لارين هاي سدي عبد الرحمن بريرة الشيعي إنه سدد كسوق تجوا وحفلان قينه هالناس سياسية أو قضابيسان يو aragtiyo runtii ku tacaluuqadanta dalka iyo dadka ayaa markasta la inaga filaya aan door waxaan u leenahay dastuuriga xaaladda dalku uu galeena maanta cid ka samata bixinaysa ee la sugeya waa inaga waxaan isleeyahay horama waanu sheegnay imikana waan ku celinaynaa waxaan u dhaaranay diinta iyo dalka iyo dadka marka shaarasha xisbiyada iyo ururada iyo xaafadaha la isku xarxanteenayo horta goolaha inuu ka deynaa haboon aan waxa ino yaala doorkii amniga dalka waxa ino yaala doorkii doorashooyinka dalka waxa ino yaala doorkii matalada codka shacabka ee soo doortay ee wakiilka ka dhaha marka suuqa la marayo dadka ahlu xal wal aqdiga ama culimale ama salaadiin leh amma Soomaali laan inuu la xajala kala qof kastaba intu aro kaliya ma aha mudana kasta gacanta qabto ayuu ku oranayaa maanta waa maalinta kaalinti Haaji Cabdi Waraabe qaadan lahaydeen waa maalinta dalka badbaadin lahaydeen inta markan ka imaado gudoomiyaha waxan qabaa anigu xildhibaan kasto hadlaya inuu ku dhawaado mowduuca uu yiraahdo aniga halku saas u yiraahay anaana ugu horeynaya sidii aad sheegtay gudis xilqaantabeen oo haynaan ugu xubin ba ka hada noo gudoomiyaha darafiyada badan way u aragnay darafiyadaba waxa golaha iyadoo warbixintii daynaga sugeeyeen xildhibaanadu ay leeyihiin wax noo sheega madaxweynaha ka koowaha waxa ka laba aha xisbiyada madaxdooda darafiy kala kamid aha intuba niyasamaan Soomaaliland ay la xajala ka qabaan odaynimo hab goobnimo sida wax loo qabanayo iyo dalkan inuu badbaado ayay noowada muujinayaan inaga doorkay noo yaalaan isleeyahay wax weyn ka qaban karnaa horta waa doorka sharciyada arinta bartan taagan ee heerka maanta ina gaarsiisay waa arin ay haboon tahay inaynu xal sharci ka gaadno hadaynu goolaanna oo qaraar masiir iyo maanta dalkan uu ku badbaaday aanu soo saarno arinta ay imika laascaanood ee xildhibaanadu ayna taabanin masiibada dalkan ku haybsatay baa dhinac kastaba ha kaga timaado waxaana maragma doona haddaynaan dafirayn inoo Soomaaliland intaynaasi mushaar baynu ka qaadanahay aynaan la xajicilo ka qabin oo aynaan indhaha ka qarsanaynin inaan xildhibaano noqon mayno adna gudoomiye noqon maysid ka madaxweyne u soo socdaana madaxweyne noqon maayo ka madaxweynena madaxweyne noqon maayo taladu gacanta waxay u gelaysaa hadday ka baxdo innaga dadka la imaankeen aqliga lahayn waanatay ku socoto marka dambana intay ka baxday argagixisay meel baas ay kaga geli doonta hadeena maanta inagu aynaan wax halka keen waxaan isleeyahay marka talaas caanood dhayalkeedii barta doodaheedii aynu diidnay cidii lahayd aynu kula xisaabtan weynay cida qaldan gacanta aynu ku fiiqi weynay waa ta maanta gacanta wax tagta waxyaabaha mushkiladaha inoo muujinaya dalka yaala sida ummadeenu isku naaday warka buurta saarana waa Soomaaliland ka askariga ay ashuurta umada qaatay ee Soomaaliland difaacayay nabadgelyada rabeen meesha tagana waa Soomaaliland reeb iyo reeb ma kala ah waxay keentay heer uqdada iyo carada iyo caqabadaha gudaha yaala askari ku teeni qaran calankii dalka dareeskii dalka inta loo hayb tiriyo in wax damiirku diiday lagu sameeyo oo ku daawanayna barta oo haybtiisii lagu caayo oo magaciisii lagu caayo oo sawirku xidnaa lagu caayo oo lagu dhibayo waliba madaxa inta cagta laga saaray calankii Soomaaliland iyo ciidanka iyo ciidan iyo calanka uu difaacay marka yeenan xanxanteenin oo yeenan kuwaana aflagaadeen buurta saaran oo dad Soomaaliland jira kan kalena yeenan aflagaadeen war ummada seenu isugu soo dhaweeyna halkeeda inuu gaado halkan imika xildhibaana aragti baan u filaynaa ka hadlaya kulmiya urur noqdayo wadani baa maxay noqdayo hebel baa maxay noqday waxaas goolahan ma yaalaan walaa kulmiyaha lagaga sheekeyn karaynin maanta hadduu urur yahay hadduu xisbi noqdayba walaa waxaan lagaga sheekeyn karin wadani dan ka weyn baa dalkan taala waa dalkan cashuurta ku qaadataan dadkoodii oo murugaysan oo murur dilaacsan oo basaska argaysa dad fuushaan kuwa u baxaya gobolladaad fuushaan
ومدو أي أويس أيو فرد فرت وضعنا الواي اللي علمه أمنك فرها كبحية أنا قد يوم يوحى قبعة مركع قف كاس تبع individual responsibility بعد ذلك كسارة واحد وقصارة أنت هاي هدي واحد لسي إيجو أو مدينة شعر كل مياه برتان لسه قال مدينة شعر عيدا مدينة شعر أورا واحد نقول إنسان باب إني كوا واحد كسر أورنا يا أو عن قبعة والحالة ده واحد وح كذا قبلا كنا خلاف كسياسي جدا لكن برتاجي التلاط هنا جانته وقشدة ده أهل كذي هاي وinstitutionally عند ذلك لوداري وما أنت إنه أركن نهرب شد برتا مرة يسوع قبلا ده كنا كبلا مكر يسوع وتشبه هذا أي مرة يسوع وقبلا أي مرة يسوع ليجودي مالك استا ودادنا وحكومة دي تيجي كتيرتو والحكومة ده هنا إنه جانته قبلا كوم عارض كواح تبانا هنا جانته إنه قبلا حال كوح يا هنا إنه كسر لو إنه قدوم يادو ونجوه جامسوا قولا قرطيو دالك ماانتا لغو هاللي انا ما تشيرو قولا كلا او لغو هاللي او دقن ما تشيرو دقن كنا واحي نغدين داد لك على صفتا حسبيادا قولا كلا او انك انك دنبا انا ما تشيرتين يينان كم ميري سنيني كاكولميان عالان سومالان احدو كوادنين عالان سومالان احدو هادي تا اينو كرن شيغي وينو ان يسكو سودا وين وينو او دياشا سياسة دا يسكو حيا او حير دالكن دورشا قارسيا اينو كيني وينو او دراب يدا يسكو سودا وين وينو واحو بانتيا إن أنا النحل اللي بعند قرين، ذلك النتشيريني، نبي تجلدي سنين الدبغس، أنا جو واحد قبائل كوك بجبينة يا هذا الكلام بدم با، أنا بحياة وان درين هذا يا يو وما درين هذا يا قيس يا قبيل، قدام يا واحد ولا بدي من دواي كوك بجبينة أنا جو واحد نو درين هذا يا، قرن كسومالي الآن، يا قدام يا، ها ود مع سنة سوا نرخيا، and قدام يا، أنا جو واحد نو درين هذا يا. وما دري هذا قيس يا قبيل أنا أقول قرن كسومال لام بنو هذا يا قرن كسومال لام بعاني جاي دور طوح اللي بانك وقعد كبدن قولا عبارة مسؤولية ده أنا أنت كلا سعرني بعاني جاي سعرنا ما أنت سومال لام بتبادده يدو قدومي فريه إنه كتير تاعي حل كسياسي جينا وحنا كبل عبمله قدومي أضي نون نقط عدد حلنا الصح حلا قولا هنسيد ودل كنوب بتبادل لا فلو جدك الواد ما سنتي والسلام عليكم inta asayna ku soo gabagabeeyayna daawadayaal muqaalkan aad daawanayseen fadlan hadii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar muqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin